xildhibaan dayib xasan axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida somaliland ayaa dhambaal hambalyaa u diray madaxweynaha cusub ee la doortay ee somaliland muuse biixi cabdi waxaanu shacabka reer somaliland sidoo kale ku hambalyeeyey siday doorashadaasi ugu soo baxeen isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi xildhibaan saddexda xisbi qaran ee iyagu u sabab ahaa in ay dadweynaha nin waliba hamigiisa iyo madaxweynenimada uu doonayo u soo bandhigay ayaa mahadis ka leh. Waxaa mahadda afraad iska leh saddexdaa xisbi qaran ninkii ay madaxweynaha shicibku u garteen hadalkiisii ugu horreeyay u shalay hadlay ku hadlay waxaa guulaystay ucid, waxaa guulaystay wadani, waxaa guulaystay kulmiye. Halkaa waxaa kaaga muuqata inay Soomaaliland isku mid tahay, dad kala maarmayaan ay ahayn. Madaxweynaha waxaa u raacaya, horta aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa shicibkaa doortay ee Soomaaliland, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha. Waxaana rajaynayaa, waa loo duceeyaa markuu qofku xilka qabto, waxaana ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa ku asturo. Soomaaliland waxaan u sheegaynaa saddexda xisbi qaran ninka ku guuleysta maanta Muuse Biixi baa ku guuleystay. Kitaab baa gacanta loo saarayaa, waxaa loo dhaarinayaa dalka, la odhan maayo xisbigaasaa tahay, la odhan maayo reerkaasaa tahay, la odhan maayo saasaa tahay. Waxaa lagu dhaarinayaa inaad dalka iyo dadka iyo diinta inaad u daacad tahay. Marka waxa weeyaan madaxweynihii mustaqbalka markaasuu qaadanayaa kii ku codeeyey iyo kii u codeeyeyba madaxweynuhu yahay. Waxaan leeyahay, waxaan hambalya uga diraya gudoomiyaha isna xisbiga wadani, inkastoo markii hore iskadeeyey markii dambe ay lixi jeclada dalku muuqatay ee uu yidhi waan hambalyeynayaa, taana waan ku hambalyeynayaa. Hambalyada saddexaad waxaa iska leh oo weliba dee wadani ka horeeya, ninka had iyo jeer lagu baxsado ee dalku ku baxsado